waxaa jirta kolay calaantaan la gashanay anigu duurkaasna waan joogayaa insha allah yaro guri yaro maasha allah ma aragtay gacantaada ku dhisatay sariir yarad gacantaada ku samaystay ma aragtay alaabta xitaa gacantaydana ku samaysto dharkana dee caleenta unbay noqonaysaa walaashaada caadiga oo maartay inagu hadda aynu ku noolnahay oo dee adiguna aad caadi u aragtid dadkuna caadi u arkaan anigu waxaan u baxshay noloshii waxaan u baxshay nolosha dee waxaan u baxshay ah iscaajka ama nolosha waxaan u baxshay sug nolosha buuqa nolosha aan deganayn nolosha bilaa xasiloonida ah nolosha bilaa xasiloonida aan u baxshay nolosha marka bilaa xasiloonida aan ka hadlaya waxay tahay waataynu hadda ku noolnahay sababta aan saas u leeyahayna waxay tahay telefoon baa kuu soo dhacaya maxaan ku dhirta TV baa waxaa kasoo gelaya war kasoo gelaya maxaan ku idhaahayeto dee gaari baad wadataa diyaarad baa wiifle dhar baad qabtaayo maaragtay qof maaragtay xirxiran baa tahay oo dee dhar qaba marka waxaan ku fakeray inaan maaragtay aniga ahaantaydu intaan fakero oo aan xitaa cil walba macnaha igu qaadato ama inkastaba ha ila gaartee aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah amal ama maxaa la yiraha wax soomaad waxay tiraahdaa cawaanta aan uga jeeda walaalow waxa weeye horta waa aniga kuu sheego ku yiri dee nolosha hadda halkanahu waa nolol bilaa xasilooniya marka waxaan ka doorbiday nolol kale oo ka yara degan oo maaragtay bilaa buuqa oo intan hadda calaamadahan anigu hadda aan soo sheegay oo dhan ay ka madax bannaan yihiin marka waxaan go-aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego dhanba dee aan arki karin marka sheekadii anigu waan sii watay go-aankaygii waan kusii adkaystay waxaa dhacday marka walaalo cabdixafiidow inaan qiimeeyo horta xageen ka heli karaa marka xagee macnaha waxaanu ka suurtageli karaa waxaan hadda maskaxda iiga jirta oo iga guuxaysa xagee ka suurtageli karaa adigu sheekadii sii waday waxaan marka hadda ka hor aan dhowr jeer tegay dalka Indonesia ayaan waxaan tegay dhowr jeer marka dalkii markaan dhowr jeer tegay ayaan ka helay waxaan ka helay macnaha dadkooda miyiga oo kale waa dad free ah oo maaragtay dhulkuna waa dhul qurux badan markaa meeshaas horta waxaan isiri aleelehe noloshaan aada sheegaysid oo degan oo bilaa buuqa ah oo maaragtay qofku duurkiisaas isaga jiro oo laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo midna kor lagu xiranayo oo aan maaragtay lahayn koronto iyo balaaye iyo cunno maaragtay wax lagu soo daray iyo waxaas aysan ka jirin oo dee natuur ah marka ani warta taasan maskaxdeeda geliyey deetana waxaa dhacday inaan maaragtay dadaal badan u galo oo maadaama dhulkaas aan jeclahay Indonesia oo hadda ka horna aan tegay ayaa waxaan sameeyey inaan maaragtay sii wado oo dhulkii tago oo alist wixii iiga suurtageli karaa laakiin yahow waxaan maskaxda haddana kusoo dhacday dee keligaa meeshaas ma aadi kartid way kugu dhib badan tahay dee qof keligiis meeshii aaday ma taqaanid maxaad samaysaa marka waxaan markaa haddana doorbiday inaan lamaano yeesho lamaanihii marka halkan haddii aan iraahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa maaragtay dadkaas cawaantaasaan kamid noqonaynaa way nagu adkaanaysaa marka maxaan sameeyey waxaan door biday in aan meeshii aan ka helo lamaane inaan anigu ka helo taas ba haddana sii adkaatay maxay ku adkaatay waxay ku adkaatay waxa weyaan dadkii aad ba waxa u adag in lala kulmo dadkan maaragtay duurjoogta ah si loola xiriiro in lala kulmo waxaasoo dhan aad ba u adag tahay adigu juhdi badan iyo arrimo badan baa meeshii maaragtay aan runtii xooga saaray ilaahay amarkiis wax walba way yara fududaadeen
inkastoo aysan fududayn laakiin haddana somehow ma aragtay waxbaa suurtagalay. waxa dhacday marka walaalo in aan dad meeshii maaragtay ayri dadkaas inaan la xiriira u baahanahay muddo badan bay qaadatay runtii qarash badan wax badan baa baxay. anyway waxa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro oo anigaan deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least laygu soo jawaabo. adigu muddo ka bacdi waxa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay adigu 20 ilaa 30 qiyaastii. dadkii duurka ku noolaa ka mid ah. marka waxa dhacday marka ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya isla dee haddaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd waad gaartay xilligeedii. ayaa waxa dhacday cabdixafiid oo wallahi waxba kaama qaranaye. waxa dhacday waxaan arkay oo indhahaygu kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. wallaahi faras buu ahaa, ilaah baan ugu dhaartay. sawiradii wallaahi ma wada daawan. sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd man daawan. waxaan sameeyey waan joojiyey meeshii baan ku joojiyey isagaan ku noqday haddana waan ku noqday haddana waan fiiriyey. dadkii isoo diraan la xiriira waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye. adigu process kala bilowday in lays arko in maaragtay la kulmo ninka cawaanka ahaa. muddo kadib waxaa dhacday cabdixafiid oo haddaan ku idhaahdo ka waran wallaahi markuu isalaamay ayaan waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay. qofka ninkii cawaanka ahaa qofku bini aadanka horta qofba wuxuu leeyahay ilaahay ba dadka wuxuu kala siiyaa power uu qofba waxba aad ugu fiican yahay. marka anigu waxaan aad ugu fiicanahay dadka waan dareemaa dadka waan fiiriyaa halkaa taaga maan fiirinayaa wax alaale wuxuu damcsan yahay wax alaale siday wuxuu jiraan markiiba jawiga ama qofkaas wuxuu indhihiisa haddaan qofka fiiriyo indhihiisa iga badan macnaa haddii aad u guurtid oo hadda halkaas u guurto oo sweden ka tegtid oo meesha hawdka ee dadka cawaanta ay ku nool yihiin aad tegtid adigoo dharkaagii qabo iyo dhaqankaagii wataan meeshii ka degaysaa dadkiina dhaqan kale iyo waxay wataan si kale u labisan yihiin ama aan idhaahne maba labisnaba waa sidii hooyada u dhashay oo caleen bay saartaan cawradooda maxaad aad arrintaa ka yeelaysaa. wallaahi horta maxaan ku idhaahay tawaarune in yar bay halkaasu maaragtay yaro adkaan doontaa laakiin dee waa waxaan ku talagalay oo waaniga kule noloshaan maaragtay bilaa raxmada ahu waa dhar baa la qabaa telefoon baa soo dhacaya TV baa daaran oo news ka daaran yahay adaa shaqo kulahayn gabar baa la kufsaday nin baa nin dilay oo maaragtay muhiim adiga markaa kuu ahayna shaqo baadan kulahayn. marka horta anigu waxaan halkaas free waxaan u doonanayaaba nolol free halka u raadsaday ma fahantay. marka de kulli caleentan la gashanaya anigu duurkaasna waan joogayaa insha allah in yaro guri yaro maasha allah oo maaragtay gacantaada ku dhisatay sariir yarad gacantaada ku samaystay maaragtay alaabta xitaa gacantaydana ku samaysto dharkana dee caleenta unbay noqonaysaa insha allah sababta waxaan marka noloshaan bureshirka iyo taleefanka iyo biilasha iyo korontada iyo gawaarida iyo saxmada wataa ka cararaysaa adduunkan isdaba taal waa gartay deeqo. waxaan kaloo ogahay ninkan iyo adigu isma aftaqaanaan soomaali warkiisa daa xaggiisa swedish ma yaqaano ingiriisku adigu taqaana isagu ma yaqaano afkiisiina ma taqaanid jacaylkuna waa indhala yahay baa la yidhi maxaa ku wada sheekaysataan? allabaaya cabdixafiido wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan ku yidhi horta waa nin maasha allaaya laakiin af wax la yidhaahdo oo aan isku fahanno ma jirto. waxay tira soomaalida waxay tidhaahdaa afwaakana maxaa lagu cunaa miyaad waxay dhihi jireen afwaakana maxaa lagu cunaa marka wallaahi waxaan isku fahnaa ma jirto laakiin haddana shanfarood la isma fahmo waaye soomaalidu tidhaahdaa halkaasaan kasoo gelayaa ma fahanta waa adigoo iska imaan doontaa laakiin kolley waqti bay qaadanaysaa.
تاسابا قدران حتى لكن قعمهات كو شيكيستان فرحاد اسكو تاغتاغتان مرك شيكيستانيسان ان وحنا جعلاه داوداش انو شيغن نين نغول ما هان هادرا فرحا كشيكيستانيسان نينك انيغا ان جعلاه عبد الحفيظ او فرحان كشيكيسنا سببته وحا كينيس لوقاد ان اسكو فهمو اسكو افكارنا ما بجيرتو مرك قعمهان كشيكيسنا جعيل كنا وحويان ان دماله دغماله أف ماله دقنا ماله مركها ضد كنا أنت أصلا مرتي أنا شيء يا تعالك إنه يهي تعالك وحلى رهضة والدولة ما ضح برنان مركها وهذا ده وهذا خطير تبلا حدوده ودي والله إن عبد الحفيظ ما يخلص ها ما يوحوي تعالك يبقى هوت كأقلي وأقرتي ده قوي إن طبعاً دوخا قر عيارتي جعلك وين بلاي هاي باتري لكن أهل يا قرابة يدتك جعل باكو وحراً مركي إلى هذا لقوي إلى هذا قبل حفصة هاي دقة هاي عصب هاي هود كي دولة كل راتي سومالي قلبت دراويش لبسن أو دريز قبته أو قاردني سنة أي كأجنويد بعدين عوان الرعضي مرك الويلة هذا طبعاً فكر بيك قاعدني يعني محاك راكل من كرتابة سلالة إيه اللي قرابه هورت عبد الحفيظ وحاك شرتاين وارون طايو دي قبر معرفتي هالكا كاتيميد أو وليبا دولك هوتك أو يا دراويشتي صح ذا هيدو وليبا إن معرفتي لين عكلا أي دوا عجيب لكن مهمة دو حي تاي هورتا إن دي صومال دو وحي كيمادين دا تريد بادية كيمادين مركاين وحوين معها إن ارجع إلى الأسئلة قلق استماشي كتمت بيتبوغو نقوني سامركا أرد أنو ماشان كتمت بيتبوغو نقوني ما هاني أوغي ماركتي رير كين وورير بادي آياني سومال دوردن مركا دي هدان عوان راعي إيه لفتكا لبا قوق بي حدنايني لبا دي على البان أنا حدناني يا مركا دي مالي واقرتي طبعا على